xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacasoo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida somalilan ayaa si adag uga hadlay hadal maalinnimadii shalay ahayd ka soo yeedhay xildhibaan naasir xaaji cali shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan kaasoo xildhibaanku sheegay inay ka qayb geli doonaan cali masaarka madaxweynaha jubbaland baan ka qayb gelaya iyo ta soomaaliyaanu ayaanu colnahay waxba kama duwana nin xamar ka dega iyo ninka kismaayo ka dega iyo ninka puntlandtaga wax alla wax dhifrana u dhexeeya ma jiro marka somalilandna dee gorgortan xamarba madaxweynuhu xamar buu loo diiday inuu kula shiro farmaajo aan ku wada hadalno ama soomaaliya gudaheedaa la diiday inaynu ku wada hadalno oo aynu leenahay beesha caalamku hayna dhex joogto adduunyadaynu ku wada hadlayna marka meel somalilan dadkeedu intay tagaan ay kaga qayb galaan xaflado halkaa yaalla dembi qaran bay noqonaysaa dee ninku hadduu shaqo tegayo uu leeyahay somalilan waan ka shaqo tegayaa waxaan isleeyahay cidda ishortaagaysaa ma jirto laakiin nin magaca somalilan iyo weliba golayaasha qaranka matelaya ama xisbi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama siyaasad ha noqdee matelaya oo u tegi karaa ma jiro xukuumadduna dee waajib baa ka saaran inay tallaabooyinka caarama waxaynu ku haysanay qarar uu tegay oo dembi buu galay soo maha marka cid kasta oo falkaa gashaa dembiiluun bay noqonaysaa laba dal baanaynu nahay oo somalilan iyo soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay ma jirto meel aynu maamul goboleed yaa iyo somalilan ay iska gaadhaan totali ma jirto cid kastaoo tagtaana dembiilay noqonaysaa qarankan dembiilay ka noqonaysaa annagu intaanu hayno cid tegaysaa golaha guurtiduna cid ka tegaysaa ma jirto ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile waayo dee innagu goor aynu soomaaliya ka soo dhaadhacno oo aynu maamul goboleedu la xaajoonno ma joogno arrinta labaad aan doonaya inaan caddeeyana waxa weeye innagu koonfurta soomaaliya koonfur wadahadallo ay naga dhexeeya inaynu wada hadallo oo wixii aynu isula tagnay inaynu la kala noqonno soomaalilan marna ka suurageli mayso in labadiis diidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso ay ka raadiso wax ka raadiso haddii jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan waxay isku yihiin soomaalidii koonfureed bay isku yihiin intaasoo dowladood iyo dastoorna way samaysteen innaguna daraf kamaynaan ahayn marka meel labama kuma jirto inaynu innagu dhex ararno inaynu maalinba caddifadiina qaado aynu nidhaahno hebel baa hebel la colahe aynu u tagno somalilan qadiyadeed wax sidaa lagu iibgeynayo maaha amse maxamed muuse cawke real t v hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida